technology waa meesha keliya ee burburinta wax wanaagsan tahay. Disruption is great in technology. Marka anagu wadan waxaan nahay bulsho waxaan nahay dadaalaysa isku dayaysa aqli badan leh laakiin in badan oo nolosha ku adkaatay sabab keenay burbur sidoo sabab disruption marka technology disruption sidee ayay noo kaalmeyn kartaa saas waxyaalahaas badan ka eegay Aziz marka badan goolka oo internet of things laga hadlo badan waxa laga hadlaa maxay tahay manhajkiisa waxa weeyaan inuu adduunka isku xiro inuu dhammaystiro isku xiritaanka adduunka isagoo technology adeegsanaya device iyo dad marka xiriirkaaseeto annaga maxay naga caawin kartaa in badan oo ka su'aalo aanu jawaabteeda weli haynin oo annaga u baahan dib inaan u eegno inna waxa aragno weeyaan maanta dhibaato markay dhacdo ummadda si u adeegsadaan internetka oona jiri lahayn without it Twitter iyo social media waxa loo isticmaalaa waxay noo noqotay meel baaq laga baaqo oo dhibaatada waddanka looga hadla tii ugu dambeysay badweyne sawiradaasayto waa iyo hooyadan iyo aabbahay qaxaayeen burburka dadku saas u heli jireen daqiiqad baan daawanay Twitter waxaan ka arkaynay dadka masaakiinta ciyaar yaryar oo geedad korsan oo biyihii soo qaadanaya anagii waxay geysay shucuur waxaan dareemay inaan badweyn joogno kabacdaas wuxuu ugu abuurtay inaan dhaqdhaqaaqno inaan lacag ururino inaan raashin dirno marka mar walbaba technology positive wuxuu nagu noqday positive mataqaana horumar wanaagsan wuu noo noqday su-aashaada haddii aan hal abuurka dabcan hal abuurka wax weyn buu ka yahay innovation asaaska innovation waxa weeyaan these devices horumarkan waxaa keenaya waxa waaye say u adeegsan karaan maanta see ayaa u ogan kara waxaan haystaa Apple Watch oo kale sidaad sheegayay caafimaadkayga waxbuu ka caawin karaa wax ogaan karaa inta gooran seexday haddii aan mataqaana hurdadeeda tahay hurdo oo RM leh ama hurdo kala jabnay tahay shaqo abuur hadda waxaa jiraan gabdho halkaan fadhiyaan oo online marketers ah بدنا قف مجاعد كبحه إسلام كيما شكو هذا لكن شو شقية online كشقيستان وحويا job كيما بسمي مذهب بناني